su-aalo wax dheeraada ayaan isoo weydiisanay, waxaan weydiiyey calshan warbixintan wax ka jira. Marka ma taqaana, ayuu yidhi, ma garana, ayaan ku dhahay dadka isla dhex maraaya ayaan arkay. Marka sidaas ayaan kugu weydiiyey. Ninku waa isfureen iyo waxbay sheegayaan, ayaan yidhi maxaad ka taqaanaa adigu reerku. Marka wuxuu yidhi, walaal, gabadha way xanuunsan tahay, ee allaha caafiyo, intaas ayaan kuu sheegi karaa. ee aan u duceyno walaal. Okay, wiilka magaciisa iyo warbixintiisa meesha inaan soo dhiga qasama, waan ka jaray warbixinta. Aamiin ayaan ku dhahay. Marka caruurta iyo reerkaba iyadaa leh miya, ayaan ku dhahay. Ha, ayuu yidhi. Wiilkaanayto waa wiil ayada ay isku dhow yihiin, gabadha isku dhow yihiinba, oo wuxuu lahaa gabadha ilmaha abtiyaan u ahaa, ilmahaydi markii soo dhigtay. bismillah asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu asxaabtida qaaliga ku xun youtube channelka facebookka iyo qof walba video aan gaaro dhammaantiin kulligeen idalkiin walaalihii qaaliga aan jeclahay waxaan kusoo dhaweynaa samraaga hadaad youtube channel daad facebook intaba walaashayda ama walaalkayga soomaaliyeed hadday tahay markii kugu horreysay aad arkayso videoskeen muuqaaladan iyo weli barnaamijyadeena waxaan kaa codsanayaa insha allah hadii laadmo inaad channelka subscribe kula sidoo kale beelka furato si aad la socoto videos ka dambe aan soo dhigi doono insha allah hadii laadmo sidaas si la mid walaalihii waxaan kaa codsanayaa video si share garaysaan like garaysaan aada muhiim u ah sidoo kale insha allah hadii laadmo aad comment igu reebtaan dadyasa wax talaamo tusaale ama xitaa su-aal aad noo qabtaan insha allah hadii laadmo waxaa isku dayi doonaa an ka jawaab su-aalina biidna alkarim okay saxaabi waxaad ogsoon tihiin ood ka wada dhegeysan tihiin inay jirtay arrin ahayd gabar soomaaliyeed oo guursatay iyadoo la qabo oo caruur leh sida la sheegay iyadoo la qabo oo caruur loo shan caruur u joogto maasha allah reer buuxa ah gabar guursatay kamaal oo ah youtuber soomaaliyeed oo dadka dhan wada yaqaanaan laga yaabay in qaarkiinaysan aqoon laakiin hadda caan waaye waa la wada yaqaanaa hadda caan waaye videoskeena 100,000 oo qof ay daawanayso marka gabadhu ninay qabtay caruuray lahayd sida la caddeeyey runtii waxayna guursatay kamaal yarkaas kamaal ayay guursatay isaguna wuxuu yidhi xaaskayga ninkii ugu horreeyay aniga ah aniga ayaa guursaday aniga ayaa qaba nin lama qabo ayuu yidhi okay waxaad ogsoontihiin in videos lasoo dhigay dib ugu noqon maayo maantay mise shalay ayay ahayd adiga xilliga kuu noqotaba waxaa la wareystay ninkii gabadha qabay waxaa wareystay laakaamiyadii bro yarka iskale oo cimraan la yidhaahdo warbixin dheer ayuuna kasoo duuba runtii ilmihii ayuu soo wareystay reerka ayuu soo wareystay macnaha maxaa anigu dadka curiouska oo aadka uga shakisan ayaan ku jiray arrinta oo dhahay macnaha maxaale kama hadlaya ilaa aan warbixin helo oo lead helo lead waxaa la yihahdaa arrin wax ku tusaysa marka arrin wax i tusaysa ayay noqotay wareysigaana laga soo duuba hadda yarkii okay marka waxaan go-aansaday inaan baaritaan aniga ii gooniya sameeyo runtiina waxaan soo helay warbixin aad la yaabi doonto haddii aad horay u arkin aad laga yaabay inaad anugu baaritaankan sameeyo kale aad samaysay kadibna aad soo aragtay okay mid aan kugu waaninaya haddii aad aragto arrin laga hadlaayo ama case social media dhex wareegaya weligaa ha aaminin dadka social mediaha ku jira waxay sheegayaan sidoo kalena qofka isdifaacaya wuxuu sheegayana aaminaadiisa iska yaray aamin haddii aad doonto laakiin iska yaray kadib waxaad samaysaa marka video qofka laga soo dhigo social mediaha comment sectionka aad commentiga bar fiiri waayo commentiga dadka ku jira oo kasoo hadla warbixintay hayaan dhammaan dadka youtube-ka kasoo hadlaay ma hayaan youtuberska dhammaantood marka laisku daro dadka commentiga kasoo hadlay wax kusoo qora ayaa ka warbixin badan dad badan oo xoogaala oo jooga ayaa jira marka anigu waxaan go-aansada horta inaan commentiga ku bilaabo anoonba kaba soo qaadab inaan calashan waxba arkin warbixin runtii waxaan helay aad iyo aad ula yaab leh okay commentiga ugu horreeyey ee aan helay wuxuu ahaa gabar reerka taqaana caruurta taqaana yarka la wareystay oo gabadha qabay taqaana gabadhana taqaana wuxuu tiri waa english meesha adin soo saara insha allah dilam laakiin soomaali aan ku akhrinayaa okay wuxuu tiri waan aqaanaa ciddan cabdisalaan waana sax inay cabdisalaan iyo gabadha macnaha maxaa la hani la yira ay isqabeen shan caruurna leeyihiin ilaa waxaan aqaanay tiri 2008 ayaan aqaanay laakiin hadda maogi inay isfureen iyo kan okay waxaad ogataa furinka marka laga hadlo gabadhu videogii macnaha maxaa lahay gabadhan la leeyahay caruur iyo reeray ka tagtay oo kamaal hadda uu leeyahay waan qabaa video waxay lasoo gashay kamaal ay leedahay calashaan ay leedahay calashaan weligeed ima qabin ninna ima qabin macnaha maxaa lahay horan imuusa qabin haddana ima qabo ninaan kamaal lahayn ima qabo ayay saas ayay tiri si aad ogsoon tihiin marka kamaalna waa guursada horta caqligaas horta wax galaya horta keena aniga nin ima qabin mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad taasaa idin dhahayaa
waxyeelada gabadhaana waa la qabaa. Okay, mid kalaa jirto, anig baaritaan ayaan sii sameeyey, gabadha magaceeda ayaan qaaday calshaan gabadhaan caruurta dhashay. Sweden marka waxaa caada ah dadka informationkooda badanka wuxuu ku jiraaba Google-ka ayaad ka baari kareysaa. Warbixinta qofka caadi ayaad suhelaysaa insha allah hadii laadmo. Gabadhan warbixinteeda ayaan idin soo bandhigi doonaa insha allah hadii laadmo. Marka gabadha magaaladan ay sheegtay ama xaafadan ay sheegtay ay ku sheegtay annaga soomaali ahaan hadaan u akhriyo, waayo siday luuqadooda pronunciationkooda ma aqaano, waxaa ku qoran Gafle Anders Berry wax noocaasaa ku qoran. Xaafadaas iyo magaciida dad isku baarto way kuusoo baxaysaa, xitaa adreska ay uga nooleed ayaa kuusoo baxaya. Dib ayaan u dhiganaa insha allah hadii laadmo. Qofaa hoos kusii qoray oo Esther Maxamed la yiraahdo, gabadha facebookeeda fiiriya, waxay ka hadlayaan gabadha laga hadlaya waxaa waa gabadha shanta caruur leh. Facebookeeda lasoo qoray waxaa ugu qoran Nasra Ney, waana sax. Waxaad arkaysaa posts ay soo dhigtay 2010 ay soo dhigtay ilaa hadda. Dadka qaar oo dhahayaan arkay sawiradaas waa photoshop, wax jira maaha, ma noqon karaan, waayo waxaa lasoo dhigay ma kees laga soo shaqeeyaa jira si gabadhan loo xumeeyo. Kees laga soo shaqeynaya ilaa 2010, 2011, 17, 12 laga shaqeynaya ma jiro. Waa may wax alaale iyo wixii maalmahan dhacay waa la dhihi karaa waa photoshop, laakiin lama dhihi karo. Facebookeedii warbixinteedana waa inu sidoona insha allah hadii laadmo, oo warbixin dheeraad ayaan sameeyey. Marka gabadhaanayto horan uga sii socday gabar kale ayaa jirta iyadana. Okay, gabadhaan waxay tiri Cabdisalaanow, waan idinla murugooday, wallaahi hani allaha caafiyo, qur-aan ha la saaro. Gabadheeda Najmo, gabadheeda Najmo ka hadlaysa waxa waa gabadhii laakaa media bro yar kale Cimraan oo wareystay gabadhii, macnaha maxaa la gabadhaan hadda Kamaal la joogta oo Kamaal heesto aan dhihi karnaa. Kamaal oo haddeed qof xishoonaa tahay gabadhaas inaad iska soo celiso oo aad macnaha maxaa la ilaahay uga toobad keenta ayaad leedahay. Caruurey kasoo tagtay, caruurta ishoodiisa kugu dhacen. Okay, marka waxay leedahay Najmo waan aqaanaa. caruurta ayayba macalin u ahayd gabadhaan Firdowse Xasan Jimcaale la yiraahdo. Gabadhaan Firdowse Xasan Jimcaale la yiraahdo waxay leedahay hooyadiina la idin soo celiyo, Najmo marna aan ahaa macalimadeeda, habo macaan hooyo allah idin soo celiyo. macalimad ayayba u ahayd, baa isku xaafad ayay ahaayeen iyadana ka warane, isla xaafadii ayay sheegtay. Fiiriya wuxuu haddii ay macnaha maxaa lahay wax qaldooma yihiin labadan gabdhood maxaa isku mid ka dhigay. Gabadhii hore commentiga soo qortay iyo tan intaba isku xaafad ayay sheegeen. Waxay tiri Firdowse Kuuriya waaye magaceedii sheegtay, waa Firdowse Kuuriya X Gafle, macnaha magaalada iyo macnaha maxaa lahay xaafadda mashay pronunciationkeedana uga qaldeen ayaa laga yaabaa, laakiin gabadhaan saan ayay soo qortay isla videogi waaye. Okay, marka waxaan la hadlay sidoo kale, waxaan tegay facebookeedaan tegay facebook meesha lagu soo qoray Nasra Ney ay ku qorneed oo gabadha Kamaal hadda la joogta ama macnaha maxaa lahay Kamaal sheeganayo leeyahay waa xaaskayga nina ma qabo. Facebookeeda ayaan tegay ee lahayd oo meesha lagu soo qoro Nasra Ney ay ugu qoran tahay. Waan fiiriyey sawirada ay soo dhigtay caruurteeda, ay soo dhigi jirtay xitaa ninkeedii soo dhigtay, macnaha maxaa la ninkan qabo oo la wareysanayo xitaa way soo dhigtay, oo dadku leeyihiin magaciisa sheegayaan leeyihiin Cabdisalaan, macnaha maxaa la saana tahay. Waan idinka hal dhaafaya xaafadda ay ka degnaayeen, macnaha maxaa la magaalada Muqdisho isku xaafad ayaan ahayn dadkan. Marka dadkii oo dhan isku xaafad ayaan ahayn, markaan ku leeyahay anigu ayaga ma aqooni runtan ka hadla mugti, ayaga anigu aqoon uma lahayn, laakiin dadka friendiska gabadha la ah macnaha maxaa lahaa dadkaas asxaabta oo dhan waan isnaqaanaa. Okay, ilaa isku xaafadaa leeyahay mugta. Okay, markaan videoska fiiriyey ayaan commentskan fiiriyey, dadka commentska ka bixinayaan, marka waxaan ku arkay yar ayaan arkay yarkaas wejigiisa waan arki jiray. Kadib asagii ayaan message u diray, waxaan ku yiri saaxiib su-aalo wax dheeraad ayaan isoo weydiisanay, waxaan weydiiyey calshaan warbixintan wax ka jira. Marka ma taqaana ayuu yiri, ma garana ayaan ku dhahay, dadka isla dhex maraaya ayaan arkay. Marka sidaas ayaan kugu weydiiyey, ninku waa isfureen iyo waxbay sheegayaan, ayaan yiri maxaad ka taqaanaa adigu reerku. Marka wuxuu yiri walaal gabadha way xanuunsan tahay, allaha caafiyo, intaas ayaan kuu sheegi karaa, ayaan u duceyno walaal. Okay, wiilka magaciisa iyo warbixintiisa meesha inaan soo dhigay qasama waan ka jaray warbixinta, aamiin ayaan ku dhahay. Marka caruurta iyo reerkaba iyadaa leh miya, ayaan ku dhahay haa ayuu yiri. Wiilkaanayto waa wiil ayada
isku dhow yihiin gabadha isku dhow yihiinba oo colaha gabadha ilmaha abtiyaan u ahay ilmaha markii soo dhigtay ilmaha abtiyaan u ahay san waaye ayuu lahaa okay waxaa dheeraad ah gabdhahan waxaan rabay inaan xaqiijiyo gabdhahan waxaan ku xaqiiji karaa keliya waxaan ku xaqiiji karaa waxa waaye inaan calashaan warbixinteyda aan meesha geliyay gabdhahan waxaan sheegayaa commentiga kasoo hadlay ee xaafaddii degnaa jireen iyo wixii sheegay marka xaafaddii gabadhan magaceeda ilaa xaafaddii ayaan isla geliyey macnaha maxaa lahaayey googleka ayaan isla geliyey kadib waxaan soo helay gabadha xitaa sanadkeeda meeshay degnaa jirtay wixii oo dhan ayuu sheegayaa marka gabadhu xaafadaasna waa degnaa jirtay gabdhahana waa is yaqaaneen caruurta inay dhasheena waa calshan ka marqaati kacaan ninkuna calshan inuu ninkeeda yahay marka sheekadu waa iska cadahay runtii qofkii aan macnaha maxaa lahay indhaha aan calshaan caad iska saarin oo calshaan rabin inuu wax qariyo okay marka hadda waxaan rabaa inaan intuso facebook gabadha macnaha maxaa lahay sidoo kale waxaan rabaa inaan intuso insha allah hadii la idmo googleka waxaan rabaa inaan ka tuso warbixinta hadda aan ka hadlayay ila soco insha allah hadii la idmo computerka aan ka tusaay xaafada degneed oo gabdhahan commentiga kasoo hadlay ay sax yihiin gabadha macnaha macnaha magaceeda waa kasaa da-deedu waa tasaa meeshaay degneed adreskeedii wixii dhan uu sheegaya okay hadda waxaan tegayaa facebookeeda aan intusaa insha allah hadii la idmo aan warbixinta dheeraadka ka arkay facebookeeda warbixinta dheeraadka aan ku arkay waxaa ku qoran nasra neye xitaa markaad ku dhufato wuxuu ku leeyahay dad badanaa baaraya dad badanaa og ayay ka dhigan tahay calashaan okay marka waxaan ku dhufanaynaa hadda tusaale oo kale sawirada ayay dadku wax ku faahfaahmaan sawirada ayaan ku dhufanaynaa sawirada markaan ku dhufano photos aaway videos hadhayna photos dheh okay waxaa meesha ku qoran yarkii waaba karaaba yarkii qabay oo macnaha maxaa laayay oo la wareysanayo iyadaaba soo dhigtayba okay iyadaa soo dhigtay dadkuna maxay leeyihiin waaw cabdisalaan waan ku salaamay nin culus dadkaan oo dhan runtii waan garanayaa ani dadkaan asxaabtan oo kasoo hadalaysa dhan waan aqaan waayo isku xaafad ayaan ahayn ayaan idin eray okay marka waxaa laga yaabaa inaad istiraahdo nasra neya ku qoran sideed ku caddaynaysaa inay macnaha maxalaa iyada inuu facebookan ay leedahay okay mid kale ayaan ku tusaayaa waxaan ku tusaayaa warbixin kale ayaan ku tusaayaa oo ku sheegaysa calshaan inay gabadhu ay iyada tahay ama macnaha maxaa lahay iyadu leedahay sawiradan iyadu ay leedahay okay hal mar aan dib uga noqono waxaan rabaa inaan ku tuso inaan caddayn ku tuso inay iyadu ay leedahay qoftaan saarinay inay iyada tahay gabadhan hadda ou haysto ninka la yidhaahdo kamaal inay iyada tahay ayaan ku tusaaya hal mar aan ku noqonaynaa maxaan ugu wada baxay inaan ka wada baxa maahan okay marka sidaad arkaysa hadda sawiradeedii meeshan yaalla okay marka sawiradeedii hadda wiilkan wiilashan oo kale ayadaa dhashay waatana sawiradeeda sidaad hadda arkaysaan okay sawiraan rabaa marka inaan intuso okay okay gabadhaan ay la sawirantaa ma aragtaa markay sawirkan soo dhigtay maxaa meeshan lagu soo qoray waxaa lagu qoray maashaa allah hani ayaa lagu soo qoray waana 2017-ki ugu wax photoshop waaye dadaa calashaan rabay inay been gasheegaan meesha ma taalo waa maasha allah hani inay hani tahay facebook waxaa dad ku qori kartaa laakiin inay hani tahay way caddahay okay waxaan intusay sidoo kale inay wiil sawirkiisa soo dhigatay haye haddana gabadhan kale oo sumaye axmed liira maxay tiri finti hani arino wa finti hani is waxaan malaynayaa waa swedish language waaye marka meeshaan ay too haddii aad rabto gabadha sawirkii meeshaan imow meeshan ayaadna ku ogaanaysaa macnaha maxaa lalahay warbixinteeda marka meeshan waxaad ka fahmaysaa oo macnaha maxaa lahay warbixinadaas iyo waxaas oo isku dardaray iyo warbixinadii hore lagasoo macnaha maxaa lahay laga soo aruuriyey iyo wuxoo dhan marka la isku dardaro waxaad ka fahmaysaa inay macnaha maxaa lalahay meesha ay jirto inay gabadha caruur laheed ay reer laheed ninkaanuna runtii oo macnaha maxaa lahay gabadha si dulmiya oo ku haysto marka haddii ilaahay subxaana watacaala uga cabsanayo oo macnaha maxaa lahay qaladaadkiisi saxayana asiga u taallaa hadduu diidayana asaga ayay u taallaa runtii wax aan anagu macnaha maxaa lahay ka dhigi karno ma jiraano anagu ka qaban karno laakiin xaqiiqda meesha taala in lasoo bandhigayo waa qasab gabadhu marnaba ma dhihin haddaad xasuusato iyo haddaadan xasuusanba mar ay tiri ma jirto videoska oo dhan anagu ma aana arkin inay tiri waa laga yaabaa laakiin video ay ka hadlaysa iyadoo xanaaqsaneed oo macnaha maxaa lahay iyadoo keligeed hadlaysa ay ahayd waan daawaday waan dhegaystay hal mar oo ii tiri ma jirin caruur anigu ma dhalin ma isa dhihin laakiin waxay ku celcelisay inuusan nin qabi jirin haddana uusan qabin macnuhu maahan calashaan inaysan caruurtii waa hooyo oo calashaan ma dhahayso caruur ma aanan dhalin ma dhahayso caruur ma ii joogaan ma dhahayso
وعرورته أيوة عبسنا يساموت الإلهي مكها عشتا إسلاده مركا عرور ملهي مدهن لكن كلي وحيتني عرور انت هيستان الله سي انت ان هيستان الله سيو انت هيستان الله ودايو ان ورنو عصا يدول مرت لكن مرنبا ما يسان دهن عرور يمتشوكت مدهن كلية ان نن امقبين ايتري مركا ان شاء الله دي لاد موعد عيننا هدي حنون هايو هدي سيدي لشيغة سحت هاي او قبل وحلو اخري او السحري لكن وحادر اكرت سيدو كلي ان الهي ساقا قلبي يذرو رجا سوما ان الهي ساقا قلبي يذرو تدك لن او معنا محالا كما تسكما كات فيرسو او يقاني وحي ليين قبردو قبر في عنا اي هاد وناكسن او دقي دي وناك ايو كشاقا يحوري قبر عرور جعل غير كيدا جعل اي هاد لكن هادنا وحادو قاتا قلبي يذا الهي يا رب رجا قلبي يذا يا قف اهاني اسبدلي كرتا ايضا حتال السحر اي اسبدلي كريسا فهمي سا هادي الله السحرنا مركو حان لنا الهي سبحانه وتعالى عارف ما تسيو حدي معناه محل قلب جيده وسرقي ومعناه محل الرقم ذو الشيطان وتلي أنا إلهي سبحانه وتعالى هانونيو لبضة مربو دعيني نمرة كنت جني ناي مجرته ويقف والبعي كنت عكر رئيسا وحي ما أنت أديك أن كويس أنا قف كلا ولا على هستا أديك بروح قف سكرا مركينا كنت جتو معناه محل أديك شو هان واحد الشمعة مركز حابي خير بني يعني دافي أنا جو حيجي بس إن علشان وربحنته idin soo bandhigo mid kale waxaan rabinaa in faa'iideeyo haddii wax baareysid inaad baaritaanka aad sameeyaysaa uu yahay independent investigation inuu yahay walaashan inaad warbixinada kale oo dhan aad iska qaadani aad macnaan xalay wax adigu maskaxdaada aad ka baarto aad walaashan qab aad la imaato walaashan wax lagu baaro ani commentigan ka bilaabay commentiga ayaan macnaan xalay gabadha magaceeda xaafada digneedan ka helay waan qaaday google kan galiyay aan google ka hadana warbixintaydii ka soo baxday hadana facebook aan aaday facebook keediyan hala facebook aad warbixinta aan ka arkay okay marka asxaabi khair baan in dhaafay aan qofkii rabay inuu arko gabadha facebook keediyi wixeyda uu arki kara laakiin aan u duceyn insha Allah hadii aan yaanan ku xad gudbin yaanan waxba qald ka sheegin khair baan in dhaafay assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.